mid kamida isimada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saxeexay inay qaataan 17 kii xildhibaan iyo madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Puntland. Hadaba waa kuma garaadka khiyaamay labadan degmo ee doonayay maamulka madaxa banaan 17 kii sanadood ee ugu dambeeyay. Muxuu se ku bedeshay masiirka shacabka ay khiyaameeyeen isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta bariga Sool. Dhalinyarada gudoodsan ee siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedku ay ku dangaareen muxuu mustaqbalkoodu noqon doonaa? Warbixintan ayaynu ku falqaynaynaa wararkii ugu dambeeyay. Iyagoo midnimo aan niyada hayn jilaya ayay ka soo muuqdeen warbaahinta madax dhaqameedka magaalada Laascaanood. Kadib markii maalmihii ugu dambeeyay ay hareeyeen muran iyo kala aragti duwanaan siyaasadeed oo ay kaga arrinsanayeen mustaqbalka deegaamadaasi. Doorashada maamul goboleedka Puntland oo ku beegan January 2024 ayaana keentay kala taganaan ballaaran iyo damacyo siyaasadeed oo halkan ku hirdhimay. Deegaankan ayaa muddadii sanadka ahayd ee uu Soomaaliland dirirta kula jiray ku tiirsanaa magaalada Garoowe iyo dekedaha maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Waqtigana waxaa si cad u muuqata in aanu ka maarmi karayn garabka maamul goboleedka Puntland oo ay hayb ahaan isu taageersanayeen. Dhulkan oo Soomaaliland ka tirsan suhdinteedana ku jira ayaana ay si qawan u sheeganaysay maamul goboleedka Puntland waxana ay xoreynta iyo juhdiga u gelinaysay. إن labadan degmo si rasmi ah u hoos tagaan iyaga oo hayb ahaan ku raaciya. Isimada dhaqanka oo badigooda ku urursanaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay dhexdhexaadinayeen markii hore. Mucaaradka iyo muxaafidka magaalada Garoowe oo siyaasadda si weyn ugu kala aragti duwanaaday iskuna haystay. Doorasho qof iyo cod ah oo aan waqtigan xaadirka ah macquulka ahayn inay ka dhacdo Soomaaliya iyo sidoo oo kale in baarlamaanku ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka. Iyagoo aan mustaqbalkooda ka arrinsanna taa ayay markii hore xalka gaareen isimada magaalada Laascaanood iyadoo garaad jaamac garaad Calina uu si weyn uga horyimi. Qorshihii siyaasadeed ay wax ku xalliyeen Mr. Jaamac ayaa la jeeniyahaa madaxweynaha iminka talada haya ee Siciid Cabdulaahi Dani. Si kasta ee haataba waxa uu ka yimi safar uu dibadda ugu maqnaa garaad jaamac waxana uu iska xaadiriyey magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Isaga oo u soo saxeexay madaxweyne Dani inuu xusho 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku xigeenka si uu mar labaad ugu guuleysto talada maamulkaasi. Ilo wareedii ayaa sheegaya qadar lacageed oo aan xadadkiisa la sheegin iyo sidoo kale baabuur billad buruuf ah oo uu madaxweyne Dani ku abaalmariyey. Kadib markii ay safgarad gaareen uuna u saxeexay xildhibaanada ku metelaya Taleex iyo Laascaanood maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Dani ayaana ka dhigtay halkudhigga uu ku ololeynayo inuu xoreeyay magaalada Laascaanood oo muddo 15 sanadood gacantooda ka maqnayd Soomaaliland ay ka talinaysay. Isimada kale ee dhaqanka iyo shacabka ayaana waxa ay ku baraarugeen madaxweyne Dani oo xulanaya xildhibaanada sidoo kalena qorsheysanaya shaqsigii u noqon lahaa madaxweyne ku xigeenka. Qiyaamada siyaasadeed ayaa waxgaradka iyo sidoo kale shacabka intiisa aragtida dheer waxa ay u muujinaysaa. Muddadii sanadka ahayd ee ay dirirta Soomaaliland kula jireen iyo dadaalkii ay wadeen inuu noqday hal bacaad lagu lisay. Sidoo oo kalena ay lahaayeen dana siyaasadeed oo qoto dheer isimada dhaqanka iyo sidoo oo kale siyaasiyiintii dabada ka riixayay kacdoonkan. Garaad jaamac garaad Cali oo dantiisa uun ka eeganayay deegaanka kan ayaana waqtigan xaadirka ah ka gaaray hadafkiisii maadaama oo uu ka arrimiyey masiirkii deegaankaasi sidoo oo kalena saxeexay isaga oo ah garaadka guud ee deegaamadaasi. 17 kii xildhibaan iyo madaxweyne ku xigeenkii oo si rasmi ah ugu biiray maamul goboleedka Puntland. Garaadada kale ayaa waqtigan xaadirka ah waxa ay ku hawlan yihiin sidii ay arrintaasi isaga beri yeeli lahaayeen inkasta oo uu dhammaaday. Waqtigii go'aanka la gaadhi lahaa iyo sidoo oo kale qorshayaashii wax lagu bedeli lahaa ee lagaga go'i lahaa maamulkan. Hase yeeshee waxa u muuqata siyaasiyiinta iyo madaxda dhaqankaba labadan degmo in aanay gooni isu taagi karin kana maarmi karin. Baritaanka maamul goboleedka Puntland ama ka mid ahaanshaha Jamhuuriyadda Soomaaliland.